بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم امانه اصحابته وسلامنا والسلام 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 عليكم ورحمه الله وبركاته ومن كم فيديو يديني غاغابنا ان لو تلقن لنا اصحابته هلكم كل وداغنا ما انت وحن كير هلينا ان افكهويو اريو كسابسان افكهويو سو دوغنا هين بدن با وخ لغا هدلي افكهويو aan iyo waxyaabaha caqabadaha ku ah imka casrigeenin aan waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan ka yiraahdo badana abwaanada aad uga hadlay iyagaana maaragtay ku haboon dadka afyaqaanka ee taariikhdiisa iyo maaragtay wax caqabadaha maanta hortaagan afkeenna iyo waxyaabaha sababiba kara in maaragtay afkeennu u lumaba aad bay uga hadlayna abwaanadu iyo xataa culimada qaar ka mid ah waxaan ugu meesha Mustafa Malaka sheekiniyay kitaabkii maxaa jira soo bandhigay ka sheekiniyay in maarte afkeenu uu baaba'ayo oo lumayo dadkiisuna ay luminayaan bal maanta ana ereyada ereyada ku kaabano taraaba hadala bal aan ka yiraahdo wixii suurtagal ah waa qodobka koowaad afkeenu hooyo waxa la wada dareensan yahay in maaragtay uu ku socoto weerar aad u xaal leh oo aad xoog badan oo deegaanka iyo dadkiisa kaga imanay tusaalaha ugu fiican ee qof walba arki kara wuxuu yahay waxaanu boodha waa diyaab wallaahi xaqiiq ahaan ama dhab ahaan waxa lagu xaboo mid kaliya oo soomaali ku qoran wuu yar yahay ma jira qaar baa iska daa ingiriisiye ingiriisiga yihiin dad ka timid haddo aan la fahmin xataa imika substation iyo restaurant iyo pharmacy iyo kuwaas waaba iska ladayinba oo waayo waaba la yar garanaya qaar baan wax alla waxay u saabsan yihiin qofka xataa wax bartay ee luqadda ajaanibka yar gargarnaya xataa aan fahmin wax alla wax loo jiido oon la garaninba markaana waa nasiib darro aada iyo aada weyn oo ayna haysatay inaga okay waxaana fiican dadka xilka imanaya imanka doonaya inay soo sharxaan inay meelahaas oo kale ka hadlaan oo dhahdaan waa new afkeenna baynu daryeelaynaa boordhkan iyo waxaan amrayaa in afka soomaaliga laga dhigo marka isbedelada imanaya ay waxaad moodaa inaanay qeyb ka ahayn in maaragtay afka hooyo la daryeelo oo la horumariyo oo dee imika cawaaqib xumadan iyo maaragtay dhibtan afkeenna dadkeedu ay ku hayaan dadada jaanibaani ku hayn in ugu yaraan maartay laga digtoonaado la iska ilaaliyo oo qodob aad iyo aad muhiim waxyaabaha kale mushkiladda waxaa ka mid ah afkeenu la baabaayo waxaa ka mid ah wuxuu ka aradan yahay marar badan xaggii cilmiga marka laga yimaado abwaanada iyo maaragtay dadka horumarinaya afyaqaanka marka laga yimaado waxaad moodaa marar badan habkii tacliimeed ee la dhigay inaanu soomaaligu meelu kaga jiro afkeenna hooyo daryeelkiisu aad u yar yahay oo marar badan waxaa arkay cilmiyadan technology waxaan marka la dhiganay in soomaaligu waxa loo waayay okay oo erig ingiriis uu noqdo marka aqoon ba aqoonta kasii horumarsan tahay marka si baadhad si ogaato ama aad dareento waxaad ogaanaysaa erig inaanu soomaali lahayn oo dee berigii hore nin beri wuxuu yidhi berigihii hore ee soomaaliga wax kasta loo bixiyey ede eriyadan imika inuu isticmaalo oo dhan ay wada yimaadeen dadkii hore de badanaa aqoontu berigan bay jirin ba ama way yareedba saa daraaddeed baa taasaa sababeysay in wax kasta iyagu magac uga bixiyeen laakiin inagoo aqoontii dowladii ugu dabadnayd ma duntay kuwan imikuna horumar badan may sameyn weli marka waxaa dhacay in intii burburkii iyo dagaaladii iyo baabi dadku ay mashquulaan labeeto afkiina laga mashquulo marka waxaa dhacaya aqoontina intii way sii socotay maadiga ahayd soomaaligan iyo afkii soomaaliga iyo horumarkiisina ugu haray iyo turjumidii marka waxaa dhacaysa marar badan in soomaaliba weydi marka ninkaasoo kale wuxuu yidhi berigii hore odayaashii hore way dadaaleen oo wax badan bay bixiyeen laakiin kuwan dambe wixii cilmi markay gaadhay dadkeenna aanay aada dad aqoontae maadiga aada ugu horumarayaan ay ku yar tahay taasaa sababtay in maaragtay ay gaabiso maaragtay aqoontan maaragtay maadiga iyo fasiraadii marka qodobkaasi waa qodob aada muhiima oo maarata ba xagga cilmiga iyo jaamacaadka imika waxaa jaamacaadkeena baleeg marka laga yimaado jaamacadda dowladda waxa kale jaamacaadka ee brafatka leeyay si gaara loo leeyay ma jiro maaragtayay mid jaamacad oo lagu dhigto afka hooyo ma jirto.
okay laakiin waxa lagu dhiganayaa waxyaabo kale oo badan intaas oo koras baa lagu dhiganayaa ma dhici karto luqadda Soomaaliga ma dhici karto in lagu dhigto sharaf bay ahaan lahayd way ka macaanaan lahayd wax kale waayo badan aqoonta badan aynu haynay marar badan nolosha wax badan kama tarto application maaha isticmaal badan ma leh macnaha ma isaanu isticmaalo eriga af Soomaaliga ku haboon saa daraadeed waxa aad iyo aad muhiim ah in jaamacadku ay soo kordhiyaan maaragtay luqadda af Soomaaliga iyo dhaqanka oo abwaanada iyo dadka ehelka u ah loo yeero oo halkaa luqadda lagu horumariyo oo horumar lagu keeno ereyada aan u baahan maaragtay in la fasiro oo Soomaali loo bedelana loo bedelo ka qodobadaas waa qodobada maaragtay aan oran lahaa way horumar qaada horumar bay ku keenaysaa Afkeenna Hooyo kow waa in boorarkan horta laga tallaabo laga qabtaa oo Soomaali loo bedela laba waa in xaggii waxbarashada la isku dayo in loo turjumo waxaan labaad maadooyinka fiisikiska sayniska waxaan la dhiganayo Soomaaliha laga dhigo sidii beriga horeba sidoo kale jaamacadkan hadda shahaadada dugsiga master iyo hadda degree iyo master daba lagu qaado shahaada laba shahaada koowaad shahaada labaad intaasan salaamu intaasan kusoo gudbinayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dad fiidiyowga doona subscribe si kartaas aad la socoto fiidiyowga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.